محاد كوكتا هيشيسكي قسودق أهاية دحمر أي حكومة دي مدحوين أحمد محمد محمود سيلانيو يا عبد الرحمن عرولة بدي يكون يوكوبيو طبانكي موكتا هير كمانتا عقبات دا كون نقضيه قامي ياشا معارض كي هوريا لاينو يهي كي أي ساحدة سياسة دا كغسارين حسبي أوضو وربحين تي أنانو واحد بقلك سياسة دا أي نكسو كوبي ناقض بداسي labadi kun iyo sideed di markii ay ahayd Soomaaliland waxa sidan oo kale uga dhacay muran iyo ismaandhaaf ay mucaaradka iyo muhaafidku ku kala fogaadeen kaasi oo ku aadanaa labada doorashada la soo horaysiinayo sida maanta oo kale hase ahaatee waxa furnaa wada hadalka muddo 8 maalmood oo ay geeska iskula jireen mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland miiskana ku wada hadlayeen ayaa waxa tanaasulay madaxweynaha markaasi Soomaaliland daahir riyalka waxaan u ogolaaday doorashada madaxtooyada in la soo horaysiiyo ay doonayeen hoggaamiyayaashii mucaaradka ahaa ee markaasii jiray 2010kii ayuu talada wadanka ku guuleystay xisbiga kulmiye oo ilaa iyo hadda xisbul xaakimka ah jamhuuriyadda Soomaaliland 2011kiina waxa uu qaaday talaabooyinkii uu kaga saari lahaa meesha xisbigii udubo ay si weyn isku colaysteen intii uu mucaaradka ahaa xisbiga kulmiye عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو اوه ايمين كمشرح مدحويني حسبيغا معارض كاهي وداني ايا حلقا سيوحا اوها قدوميها قولها وكيلة دا حسبيه دي صدح دا هاي مركاسي جيرينا مايلا هاين وقت اللي سنكو كردعا ايو سيدا حد اللوغو چانجو ايي طبان سنو اوكيليه حكومة دي مدحويني احمد محمد محمود سيلانيو اوه حرسينا كاها وسيركي وقوا ووطا بدنا ايا وحا اي كلهشتي سي عبد الرحمن عيرو ان وميل مريو حير افر يطبان oo xilliga kan ah kan caqabada ku noqday xisbiyada mucaaradka ah ee waqtigan jiray heshiiskaasi ayaa waxa lagu kala bedeshay oo ay xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u ballan qaaday inay urur siyaasadeedkiisa soo saari doonto isaguna uu xeerka meel mariyo wax walibana waxay u dhaceen sidii la doonayay 2011kii ayaa la meel mariyay xeer 14 sidoo oo kale 2012kiina waxa la furay doorashada ururada iyo asxaabta badan oo ka soo baxay xisbiga wadani heshiiskaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo dhexmaray xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu najaxay 10 sanadood kadib waxa isbedeshay xukuumadii kulmiye oo waxa qabsaday talada wadanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xeerkii ay saaxada siyaasadda kaga saareen xisbigii udub ayaa iyaguna waxa ay halis ugu jiraan inuu saaxada siyaasadda ka saaro 10 sanadood kadib Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi oo xilligaasi xukuumadda ka tirsanaa ayaa maanta mucaarada waxa isbedelay waayihii siyaasadeed iyo wacyigii ka jiray Soomaaliland 10 sanadood kadib xeerkiina iyaga ayuu caqabad ku noqday ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك ابك دهبشيل سياد سي فودود لعاق او قدرتو مركا اد لا سودك تو ابليكيشن كدهبشيل اد لعاق ديريسو استعمال كورك خدمة لانتا اي تري فري او كو سهلية ان ستحت تشيري او غور ريا اي اد لعاق ديريسو ان وح خدمة اهلقا قادم دهبشيل هول فوضي دي هاقا مالية دي